gudoomiyaha guud ee labada urur gelee Cabdi Axmed Jaamac Cabdi Qaxwe iyo gudoomiye ku xigeenka Sacad Cumar Saliiliyo oo warbaahinta la hadlay maanta ayaa iyaguna waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar maalmihii u dambeeyay warbaahinta siinay gudoomiyihii hore ee labada gelee Ibraahim Daray iyaguna ku tilmaamay wararkaasi inaanay waxba ka jirin wararkaas oo ay ka mid ahaayeen inuu sheegay in shaqada ay hadda ku doodayaan ay leeyihiin shirkadda DB World ayaa nagala wareegaysa ay tahay mid ay dawladdu lahayd waxaanay labadan mas'uul sheegeen in warkaasi uu sheegay gudoomiyaha hore aanay waxba ka jirin shaqadaasina ay tahay shaqo ay leeyihiin ururada xamaaliga ee geelayaasha dekedda Berbera waxaanay xaal ka bixiyeen hadalladii uu hore ugu duray mas'uuliyiintii hore ee dekedda Berbera iyo kuwii hore ururada geelayaasha dekedda Berbera waxaan halkan xaal ka siinayaa odayaal uu malkadhex ku sameeyey gudoomiyaha hore ee labada geele oo uu yidhi waxay nagu qarsadeen oo ay qasanta geelaha dhigteen lacag ay leedahay dawladdu sidaas laa jigeed waxaan leeyahay nimankaasi ma mudna in la fadeexadiyo oo la yidhaahdo hantii dawladdu leedahay qasanta geelaha dhigteen anigu waxaan ahay gudoomiye ku xigeenka geele AMB ee cusub raggii Ibraahim ka dambeeyay baan ahay maanan arag lacagta dawladda laguma wareejin qasanta geelaha ma taalo waxaan leeyahay waa meel ka dhac wasiir leeryaana wuxuu doonaa ku hadlaa Ibraahim waa meel ka dhac umay qalmeynin inuu madaxdiisii sharafta lahayd ee sida fiican loo soo shaqeysay inuu yiraahdo hantii dawladdu leedahay ayay dhigteen qasanta geelaha ay ku luusanayeen arintaasi meel inuu u saarana isaga ayaa waajibaadkeeda laga sugayaa waxaan leeyahay arintaas waa meel ka dhac ma qabato in hantida ummadda inuu cid kale ku wareejiyaana oo maanta markuu xilka ka degay uu yiraahdo shaqada ma ilaheyn geel ee cid kale iska lahayd waa ku foolxumo ururku ka tirsanaa inuu ilaashadaabay ahayd inuu ummadda masiirkeeda ilaaliyaabay ahayd odaybu ahaa in badan buu shaqaynayay haddii manfac la helayana in la helo uu joogay inuu haniyeeyo oo saaxiibadiisa kale maanta la wareegay uu haniyeeyo ku ilaaliyo odaygu adaabay ahayd waanu ku ilaalin jirnay in badan baanu la shaqaynaynay 72 sannadood baanu garab taagnayn maamul buu noo ahaa sharaf baanu kula shaqaynaynay inuu meel ka dhac iyo ururka kala jabintiisa ka shaqeeyo waa foolxumo waxaanu leenahay xaal qaata halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixe Cabdi aan arkayay intii dhaweyd gudoomiye hore ee geeluhu ka hadlay oo yidhi lacag dawladeed baan horu hay jiray anigu lacagta dawladeed ma aanan arag markuu shaqada nagu wareejinayna nagumuu soo wareejin bishii 19aad sanadkii dhaweyd buu shaqada nagu wareejiyey oo isaga shaqada laga bedelay waxa laaliyo wax lagu soo wareejiyey ma jirto waxa kale oo arkay khaladka ka raali gelinayna madaxdii hore ee degada joogi jirtay iyo ganacsatada uu yiri xoog baa wax laga qaadaa ee loo arkaa xaal iyo boolajis ka siinayna ganacsatada cid xoog wax looga qaadaa ma jirto tacriifada markii loo sameeyay dhowr sagaashkii iyagoo heshiis oo ku qanacsan ayaanu ka heshiinay iminkana heshiiskii wax lagu siiyaan wax xoog laga qaado iyo wax qasab laga qaadatoona ma jiro oo waxaan ku kala raalinahay lacag horo nagaga maqnayna ma jirto mid cid aaminka qasab looga qaadayna ma jirto ganacsatadana xaal baanu siinaynaa iyo boolajis arrintaa ayaanu ka siinaynaa madaxdaha horu ku khaldamay uu been abuurka sameeyey xaal iyo boolajis baanu ka siinaynaa geele lacag dawladeed ma qaado horena uma qaba jirin iminkana ma qabto tacriifad buu wax ku qaataa tacriifadiisuna waa taa qoran marka waxa uu sameeyey waa been abuur iyo shaqada laga eryay uu ka xanaaqsan yahay oo geele muddo dheerba ka dacwoonayay markii la arkay in arrimihiisu si khaldan u socdaan waxaa kaloo halkan ka sheegayaa liftarada yar ee geelaha la shaqeeya markii dekedda dawladdu haystayba waxay la shaqeyn jiray liftarada geelaha shidaalkooda iyo kharashyadooda iyo wixii dayactir lagu sameeyo iyo nimada gunadooduba geelaha bixin jiray 17-kii markii DD World shaqada la wareegtay dekedda liftaradii Dubai nooga kireeyeen heshiis cad baanu ka galay oo dawladdu nagu dhex joogto saacaddii waxay naga kareysay $500 kaalka markii nooga soo qaadaysa $2 bay u qaadaa heshiis cad baanu la galay heshiiskiibay iminka laakiin ay soo dhaafiyaan doonayaan inay jabiyaan iyagoo sifo sharci ah aan loo soo marin waxa laaliya waxay dilo ay ka soo dhigtanaan maamulka Soomaaliland ee madaxweynuhu u horeeyay waxaan ku codsanaynaa in liftarada ay yar lagu soo wareejiyo anaga xaq u leh horena aniga inoo la shaqeyn jireen maamulkii horena anigu nagoogaa liftarada yar waaxda geelaha ayay ka tirsan yihiin ayaa miga karada naga qaadan carqalada looga dhiganaya taasoo muddo dheerna gudoomiye iyo qasliji ahaa markaa hore dhowr iyo labaatankaas dhowr iyo toban sannadood uu qasliji ka ahaa intii dambena uu gudoomiye qasliji ba isagu soo ahaa aanu intaaba sheegin wax dee aan inaanay lacagta geeluhu lahayn laakiin markaaba uu lacag geeluhu u hayay markii shaqadii laga wareejiyeyna isagoo shaqada laga bedelay ka xanaaqsan oo isla geelo baabi oo nimanka guddidana weliba qaarda ay ku wada socdaan arrinta uu dabadna yidhi
لعبت جيل لما ما بقول هاي الدولة دالهايت محمد عبد الله سوفر ستار تي في مجلة بربرا.